qaar ka mid ah dhalinyarada iyo aqoonyahanka iyo waxgaradka ku dhaqan gudaha magaalada Gabeley ayaa maanta siyaabo kala duwan u soo dhaweeyay dhamaystirka dhismaha wadada isku xidhan Wajale iyo Kalabeyn. Waa ay ku guuleysatay in ay dhamaystirto xukuumadda Soomaaliland ee uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo. Haddaba dadweynahani oo maanta makarafoonka la dhex qaaday ayaa waxay dareenkooda ku cabireen aragtidooda ku aadan dhismaha wadadaasi, iyagoo dadweynahan reer Kabeleyna soo dhaweeyey shaada sharafti uu madaxweynaha Soomaaliland guddoonsiiyey xogeyaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakar. Waxaan maanta jeclaystay inaan hambalyeeyo madaxweynaha qaranka Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo oo wax badan ka qabtay dalka. Haddaanu nahay dhalinyarta reer Kabeley, islamarkaanu nahay garabkii dhalinyarta ee madaxweynaha door ka soo ciyaaray doorashadiisii. Waxaan leenahay hambalyo. Dhanka kale, waxaan madaxweynaha ku ammaanayaa shahaada sharaftii guddoonsiiyey xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Kabeley. Waxaan leeyahay xoghayuhu waa u qalbaa shahaadadaasi. Dhanka kale, madaxweyne, waxaan kugu ammaanayaa isbeddelkii aad samaysay ee aad noo keentay barasaabka yar ee da'da yar leh, oo aanu filanno inuu yahay barasaab waji cusub leh, islamarkaana qalbi saliimli ah leh, islamarkaana waxqabad fayow noola iman doona ayaanu filanaa. Waxaan ku soo dhaweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo waxqabad ku guuleystay wadada Togo Jaale ee dhibaatada faraha badan. Waxaan ku soo dhaweynaynaa iyagoona xukuumadihii hore aanay ku guuleysan wadada inay wax ka qabtaan dhibaatada faraha badan lahayd. Waxaan waxqabadka xoogayay ugu waxqabadka faraha badnaa ee uu shahaado sharafka siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxa weeyaan xoogayihii ugu muddada dheera, uguna waxqabadka wanaagsanaa ee waxqabadkiisu wax la taaban karayo oo aanu arkano ah ee lagu guddoonsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland shahaado sharafta. Waxaan ku soo dhaweynaynaa waxqabadka faraha badan leh ee uu qabtay xoogayuhu. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin badan ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo iyo xukuumaddiisa oo runtii waxqabad aad loo taaban kara ka muujiyey dhammaan gobollada Soomaaliland. Shalay ugu dambeysana xarigga ka jiray wadada Wajale isku xidha Kalabeyn. Waxaa kaloo halkan aad ugu hambalyeynaynaa xogeyaha dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakar oo ah shaqsi ku tuubtan taariikhdan Kabeley, waxqabad la taaban karana ka geystay gobolkan Kabeley. Waxaa ku mutaystay shahaada sharafta karti iyo waxqabad la taaban karo uu ka muujiyey gobolka Kabeley intuu degmada Kabeley ka ahaa xogeyaha. Waxaa kaloo halkan aad iyo soo dhaweynaynaa barasaabka cusub ee Kabeley. Aad iyo aad buu soo dhaweynaynaa barasaabka, waxaan leenahay soo dhawow soo dhawow. Anoo ka mid ah dhalinyarta gobolka Kabeley, waxaan aad iyo aad u ammaanayaa waxqabad la taaban karo oo uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo, kaasi oo maanta noo hirgeliyey shalay wadada xadhigga nooga jaray wadada u dhaxaysay Kalabeyn iyo Jaale. Aad iyo aad baan madaxweynaha ugu hambalyeynaynaa, aad u hambalyeynaynaa xogeyaha degmada Cabdiraxmaan Nuur Abakar oo isaguna hirgeliyey waxyaalo badan oo Kabeley maanta la taaban karo waxqabadna ka silsilaya. Lamana iloobi karo xoghayey waxqabadka badnaa ugu waxtarka badnaa inuu Cabdiraxmaan Nuur Abakar yahay. Shikiga kaga jirta maanta. Waxaan aad u soo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo waxqabadka la taaban karo ee muuqda ee uu qabtay ee aanay xukuumadii hore aanay qaban. Waa abaal runtii shacabweynaha reer Kabeley ay u hayaan, gaar ahaan shacabka reer Wajale. Wadada Wajale waxa weyn ku qabtay. Waxaana ku ammaanayaa shahaada sharafta ee mas-uulka gobolka ka tirsan uu siiyey xogeyaha fulinta dowladda hoose oo looga galo waa mas-uul ka tilmaaman mas-uuliyiinta gobolka Kabeley. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Shuba, Samsa TV, magaalada Kabeley.